dadweynaha isugu soo baxay wajahada saldhiga dhexe magaalada burco ayaa ka cabanayay in leeybii qayb ka mid ah saldhiga dhexe magaalada burco oo dadkani mudaharaaday qaarkood ay ku ganacsadaan wajahadaasi ay sheegeen in ganacsato laga iibiyey waxaana arrinka ku eedeeyeen xukuumadda soomaaliland iyagoo ku baaqay in aan leeybin karin dhulka danta guud oo arko saldhigii dhexe ee magaalada bartamaheeda centralka ahaa ayaa dad aanan garan waxa yihiin ay iibsadeen anaguna dadkii shacabka ahaa ee meelahan joogay baanuna waxaanu leenahay askartii iyo ciidankii iyo wixiiba ku halkaa joogana heeganka ee ummaddii oo dhan ay heeganka u tahay waxaanu leenahay hagaardaamada iyo xaqdarrada iyo dulmiga haddii lahayd ma laga hayo magaalada waxaa lagu sameynayo ciidan iyo shacabba heegan baanu nahay waanu difaacana halkan saaka ummadda khalqiga leega intaa leega faraleega burcada isu tibi waxay difaacaysaa wax weeye saldhigii dhexe ee burco ayay difaacaysaa waxayna ka difaacaysaa dad doonaya dantooda qura inay adduunyada ka shaqaystaan oo jeebkooda ka shaqaystaan waxaa haddaa la dhalisay 120 kun doolar baa laga qaaday dowladda laaga uma haroonin 1000 doolar baa wuxuu ku go-ayay jiwana ku go-ay wixii kale jeeb dadka ku dhacay xukuumadda waxaanu leenahay jalanka bilayska waxaan ku leenahay waxaanu difaacaynaa saldhigyadii burcaanu difaacaynaa imaka wixii kale waa la laastay bay xaaladdu maraysaa waxa la yidhi waxa la iibiyey saldhiga dhexe wajahadiisii waxaa iibiyey rag maamulka ah ragga iibiyey waxaa ka mid a maayar ku-xigeenka ee yimi ee tallaabeeyey waxaanu leenahay wasiirka arrimaha gudaha taliyaha bilayska inay arrintaas soo farageliyaan dhulkii burco oo dhan waxaan xaafadwixii xaafadu ku jiran mooye wixii kale maamulka gobolka ay yimi hadduu mid sare inta sare iyo hoose dowladda hoose labadaba girdaflayaasha eelada ku ganacsada meeshan danyar danyarta u badan baan nahay haddii aanu nahay danyartii meeshana girdaflayaasha ayada ku ganacsanayay waxaanu maqalnay annagoo meesha iyadii iska fadhina ayaanu maqalnay meeshii waa la iibiyey war maxaa la iibiyey waddadii baa la iibiyey saldhiggii wajahadiisii baa la iibiyey ka baxa baana lagu yidhi ayaa waxaan halkan ka caddaynayaa in waxyaala foolxumaa na lagu sameeyey saldhiga agtiisii damcay in rag iibsado annaguna dadkii ku ganacsanaya ka soo horjeeda baanu nahay kadib markii halkii ugu dambaysay ay maraysayba ayaanu ogaanay rag ka mid ah oo raggaa saldhiga ka mid a ninka saldhiga haysta ka midaba ayaa joojiyey oo yidhi meeshan lama iibin karoo ku guntaday waxaa haddaba arrinkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka tugdheer cabdi muuse maayirka magaalada burco maxamed muraad bare saabxigeenka gobolka tugdheer maxamed diiryaxay iyagoo ka warbixiyey waxay kala socdaan in la iibiyey qayb ka mid ah saldhigga dhexe ee magaalada burco meesa dhig la iibiyo ma ogin halka laga hadlayo haddaan idiin sheegnana ee saaka dad ku buubuqaya sida lai sheegaan maan joogina wada waa meel gidaarka iyaga saldhigga dhexe xagga bariga ka xigta weyaan meeshaasina waxaa ku yaala suuliyaal ay dowladda hoose leedahay oo nin shicibiya u maamulo oo xagga bariga naga xiga gidaarka iyagana kuma dhegana waxa noo dhexeeya dhul baa noo dhexeeya beri horeona halkan annaga waxaa noo aha albaab yar oo kuwan yare yaryar oo hal firdada oo berigii dhulboobkii aanu ku xidhnay si dhulka loogu ilaaliyo albaabka loogu xidhay anan awalade ahayn meel albaab ahayn oo gidaarkayagii xagga bariga saldhiguna wajahad buu leeyahay wajahadiisana waa la yaqaanaa wax halkaa annaga dhulahoo ama bilaysoo la iibinayahay ma jira saldhigayga inuu dayr leeyahay waad ogtihiin meeshan la sheegayo waa hanti qaranku leeyahay mas-uulna ay ka tahay dowladda hoose degmada burco haddii meesha la sheegaya tay suuliyada dowladda hoose indha deera iyo udhexeeya iyo saldhiga dhexe waa uun iska xasarad baan umaynayaa dhulka danta guud qaybtan mas-uulka nahay ku jirtaa dowladda hoose mas-uulka ayay ku jirtaa dowladduna dhulka iyadaa ka mas-uula wixii ay dan aragtana way ku qabanaysaa dhul badan oo dowladdu leedahay oo aanu markan bayacmishtarka magaalada horumarintiisa iyo bilicda magaalada aanu isla eegnay dowladda hoose iyo dowladdooda dhexeba aanu shicibka hanti u siinay inay dhistaan maalgashi u siinay oo fara badan baa jira haddii meeshan la iibiyey haddii meeshan dowladdu iibisay briisku waxaa sheegteen in ay albaab ku soo fureen saaka briisku waxay ka tirsan yihin dowladda laguma soo furay albaabdii haddii meel dowladdu iibisay tahay mahad cali goodir tv ga caalamiga star
برعه